waxaan rabnaa haddii cid naga maqlaysa la helo, haddii cid international community-ga dowladda federaalka ah iyo macal axmedka naftigiisa cid naga maqlaysa haddii la helo, war hadafkii ujeedada aan leenahay ma aha in Jubbaland la burburiyo, ma aha in qabiil gooni ah wax loo sheego, ma aha shaqsi gooni lua. Midda aan u baahanaa waa midda adiga sheegtay. Waxaan rabnaa haddeeraanba aniga naftigeyga waxaan leenahay war Jubbaland la wada leeyahay ha la helo, Jubbaland ummaddoo dhan ka dhexaysa ha la helo. Annagu waaba hadafkii ujeedada aan u dhisannahay ka isbahaysi ahaan isbeddel doonka dhan waxa u dhisay waxa waaye Jubbaland la wada leeyahay ha la helo. Haddii axmed berri uu gogol dhigaayo uu leeyahay war Jubbaland la wada leeyahaan raalli kan haye, kooshaas waa la wada taga, meelaha soomaaliyeed waa la heshiisiina, wax la wada leeyahay la dhisana. Intaasa annagu hadafkii ujeedada badan oo aan leenahay oo dhaliish ah, dhaliil maha waa wax toosin, qof cay maaha, dhaliil maaha, waxba maaha. Annagu waxaan leenahay Jubbaland la wada leeyahay oo lagu midaysan yahay oo dib u heshiisiina, laisku qabaa'ilada isku cafiyaan ilaa iyo 91-dii meeshaas xanfafaa ka jira. Weli waxaad umalaysaa inay weli colaad kasoo ifaysaad umalaysaa. Marka calooshaas colaadaas in la daaweeyo oo dib u heshiisiin lagu bedelo oo laysu yimaado oo wax la wada dhisto, waayo golahan waxa loo sameeyey.